dugsiga Alxarmayn College ee magaalada Cayre Gaabo ayaa munaasabad u qabtay 88 arday oo ka kala qalinjabiyay qaybaha caafimaadka, kombiyuutarka iyo sidoo kale koorsada gaagaaban ee college-ka Alxarmayn uu bixiyo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinka kala socda wasaaradda waxbarashada, dawladda hoose iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahinta bixiyay ardayda maanta ka qalinjabinaysa college-kaasi maamulaha college-ka Alxarmayn ee magaalada Cayre Gaabo, Cali Sheikh Ahmed Yusuf. Waxaanu doonaynaa inaanu maanta markhaanti ka noqotaan ardaydan qalinjabinaysa. Sidaad u aragtaan, waxyaabihii barteen, inputkii la geliyay, inaad maanta outputkoodii nala aragtaan oo aad markhaanti nooga noqotaan. Ardaydan maanta xafladoodu daaran tahay qalinjabinta waxay isugu jirtaa dhowr kulliyadood. Totalkooda guud waxa weeyaan 88 arday. Dhowrka kulliyadood waxay ka kooban yihiin arday caafimaad oo auxiliary nurse ah oo runtii wax badan iyo juhli badan ku soo lumiyay waqtigoodii. Ardaydaasoo ahaa arday markii ay isdiiwaan gelinayeen arday 30 ah, maantana qalinjabinayaan 18 arday oo imtixaankii ku soo baaseen markaas. Ardayda language-ka oo yana dufcadii 10-naada arday application software application baratay ama application of computer and hardware oo yana dufcadii 13-naada waxaa jirtay arday short course-ya oo capacity building rabada intii lagu sameynayo college-ka. Ardaydaas oo yara isku jirtay leadership, public speaking, hospital management, and ardaydaas marka la soo tababaray waxay lagu tababaray muddo kooban iyagoo marka ka mira dhaliya maanta oo iyaguna halka makhraantay ka noqon doono soo istaagi doona. Waxaan doonayaa xagga taaliinta tayada college-ka Alxarmayn runtii idinka warrami mayno college-ka waxa la yiri indhahaaga ku macallina kolle indhahayna idin macallina waayo. Sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi khudbado la xidhiidha waxbarashadii ay college-ka Alxarmayn ka barteen ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda college-kaasi ka baxday. Language means communication among the people and countries it enables us to talk to us. And I guess price our point of view and understand them as they talk to us. Inaan yarka taabto dhibaatada ay leedahay dawadaas aynu isticmaalno si aynu isugu naaxino. Dawadatani waxa leedahay dhibaatooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Dawadan dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay saameyn ku yeelataa ama kidney failure, waxay fadhiisisaa kelyaha. Dawadatani waa hayaan habeenadu geediyo socdaal dheer bay hayaan, naftuna higsi bay rabtaa, hubsiimaase lagu tagaa, wadkuna waa lama huraan, hankaa qani laga noqdaa, hantina cilmi baa u wacan. Waxaa noo farxada maanta aanu ka qalinjabinno public speaking-ka inaan nagala soo qayb gashan. Waxaa igu kaliftay inaanu barto public speaking-ka, inaan soo horistaagi kari waayo 2 qof, balse maanta aan million of people aan soo horistaagi karo. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax, qaar ka mid ah macallimiinta college-ka Alxarmayn, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ardayda dardaaran uga soo jeediyey. Aba garanayn waxay halkaasi ku tusaysaa inaanu cilmigii aad baratay aanu waxba kuu kordhin waxna aanu ku talin, laakiin aad buug iyo qalin iska qaadan jirtayo. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda dadaalka iyo juhdiga dheer ku soo jirtay si ay maanta oo kale u qalin badashaan. Waxaan leenahay congratulations. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intimbaro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi: waa macallinka wanaagsan, kuwii macallimiintooda ka warhayaan facanaan lahaa idinka yeelo, waa idin hambalyeynayaa. Allah haydu ku garab galo, haydu ku asturo. Waxaad moodaa imika dhibaato ma aha wanaagga soo kordhay. Meel walow laga qalinjabiyeyba 800 waa hablo.
كوينا ما هامالا غفتين كرن ماينه نتب هذا هاي قرين مياي قيلين وحانا اللي لقوف كاينا وحبرا إن انت هو ينغونيسا ووقف ومضورنا وحبري gunaalad kim munaasabadaasina waxa halkaasii ardayda lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii iyagoona ardaydu macallimiintooda ku maamusay shahaadooyin sharaf iyo waliba hadiyado abdirahmaan ahmed ilsir star tv